kulan tuunaagsan daawad yalalkan oo warbaahinta Soomaaliweyn kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan oo caawa idinla wadaagi doono haduu rabidmo waxa ka mid noqon doono wararkii ugu dambeeyay ciidamada Ethiopia oo caawa la wareegay amniga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Finland Soomaaliya oo caawa wado qorshe ay ciidamada kaga dejinayso magaalada Beedhabo haddii waxaan idin soo gudbin doonaa ciidanka Ethiopia ee ku sugan magaalada Beedhabo oo amar soo saaray iyo xisad culus oo caawa ka taagan magaalada Beedhabo wararkii ugu dambeeyay ayaan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena qodobada kale oo idin la wadaagi doono waxa ka mid noqon doona dawladda Ethiopia oo toos ugula safatay lafta gareen iyo xaaladda amniga madaxweynaha Koonfur Galbeed oo loo baqdin qabo wararkii ugu dambeeyay ayaan idin soo gudbin doonaa qodobada kale ee la wadaagi doono waxa ka mid noqon doona guux xoogan oo caawa ka jiro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo ciidamo la dul dhigay filla Hargeysa xilli baarlamaanka Soomaaliya maalinta Biritaanka uu diyaarinayo muushin aan caadi ahayn haddii waxaan idin soo gudbin doonaa ma salaad oo caawa qaaday laba talaabo oo waaweyn oo guux xoogan dhaliyay barnaamijyadkan ayaan idin kugu soo baahin doonaa wararkeena kale waxaa ka mid noqon doono madaxweyne Xasan Sheekh oo si weyn loogu bahdilay dalka Mareykanka iyo xog laga helay safarkiisa dalka Mareykanka ee qaatay muddada 2 cisho ah oo aanay wax natiijo ka soo bixin barnaamijyadkan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa qodobadaas ayaanu caawa qaybtan ku gorfeyn doonaa haduu rabiidmo amiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudanow hasaatay intaynu gudagelin dhammaantiinba waxaad ku codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan muuqaalkan laga dhadaan sidoo kale tan la wadaagtaan saaxiibadeena kale maasinidiin aan ku bilaabo wararka caawa ka imaanaya magaalada Beedhabo ee caasimadda ku meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku waramayo in xiisad culus ay ka taagan tahay caawa magaalada Beedhabo iyadoo wararku qaar ay sheegayaan in maalinta Biritaanka lagu wado in ciidamadii ugu badnaa oo kuwa gaarka ah ee duufaan ee hay'adda sugidda iyo sirdoonka qaranka laga dejiyay magaalada Beedhabo ee caasimadda ku meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya taasi oo sare u qaaday xiisadda ka taagan magaalada Beedhabo waxaana arrintaasi sababtay in caawa ay amar soo saaraan ciidamada Ethiopia ee ku sugan magaalada Beedhabo amarkan ayaa u muuqday inuu yahay mid ay ciidamada Ethiopia ugu heelanayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wararka ka imaanaya magaalada Beedhabo ayaana waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan yihiin dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhawaatay iyadoo ay jiraan musharaxiin mucaarad ah oo diidan lafta gareen iyo xukunkiisaba kuwaas oo garab ka helayo agaasimaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nisa isla markaasina codsi u diray Mahad Maxamed Salaad kuwaas oo doonayo in ciidamo gaar ah oo kuwa duufaan ah laga dejiyo magaalada Beedhabo ee caasimadda ku meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya arrintan ayaa waxay sababtay in ciidamada admis ee ka socda dalka Ethiopia isla markaasina qaybta ka howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ay soo saareen amar degdeg ah kaasi oo ku aadan in hub aan lala soo geli karin garoonka diyaaradaha shaati gaduud ee magaalada Beedhabo ee ay iyagu gacanta ku hayaan amarkan ayaa waxa uu yahay mid lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada la doonayo inay ka bilowdaan magaalada Beedhabo lana doonayo in lagu soo afduubo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicaziis Xasan Maxamed lafta gareen ee salka ku hayo arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale ciidanka Nisa ee magaalada Beedhabo ku sugan ayaa looga digay inay hub ay la galaan gudaha garoonka shaati gaduud si aanan dana gaar ah loogu adeegsan iyo in shakhsiyaad gaar ah lagu afduubo gudaha magaalada Beedhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya arrintan ayaa imaanayso iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya horaantan uu booqashuhu ku tagay dalka Ethiopia isla markaasina dowladda Ethiopia ay u ballanqaaday in garab istaag siyaasadeed ay u muujin doonto isla markaasina maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beedhabo uu kula kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed xubno ka tirsan sirdoonka dowladda Ethiopia madaxweyne lafta gareen ayaa December 2018kii la doortay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed xilligaasi oo nabad iyo nolol ay u saashay inuu ku guuleysto talada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hase yeeshee kooxdii uu xilligaasi kaga guuleystay ayaa hadda wadaan abaabul xoogan iyagoo dib isku soo dhisayo isla markaasina doonayo in lafta gareen xabsiga la dhigo isla markaasina taasi beddelkeeda haatan ay doonayaan inay talada kala wareegaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya
مدحفنا مامل كونفور قلبية صوماليا عبدالعزيز حسن محمد لفت قرين ايا امغضا عاوة مد حالة دي سامنية ايها لسي كجرتو عرين تانا ايا صباب كرتان دقال ديك وكداتو او كدع مقالة بيدبو جيسا كريتان هدا وديالا ديانو فيرنو مقالة مغدشة عاصمة دالك يدونا عاوة قوحي وقان ايا كتاقين يدو اقاسما يهدنا بسوقدي يسر دوك غارك صومالي دا نسا ماهد محامة سرادو وغاضي طلابو سوين كاقا عريسي سي مدحبنا جمهورية دا فدرال كاية صوماليا مضان حسن الشيخ محمود كدي مركي عيدامو ودول لغي حرون تبار لبا كصوماليا او مالي تبيريتا يلان دونو شير آنان عابيهن او لرميسي هاي ان لغو ديارين ايو موشن كدنا حكومة دا رئيس الوزارة حمزة عبد بره يحل لبانا سعدية فرنبي واه قدومي كحيان كا بارلبا كا صوماليا حل لبانا دان او هوري ودل بضي ان لهور كانو بارلبا كا اقاسمي ياد نسا مهد محمد سلاد ايا حد واركو بحشيغ ايان ان مها سلادو وضو قرشو لغو باجين ايو شركة مالي تبريتا بارلبا كو اي مدال سرايين هدي مالي تبريتا بارلبا كل حيرو وحا ايمان دونتو حيصد بارلمان كدحديسا إن بارلمان كلاب وكلا جبو أين أبو رمتو معارض كرنا دولد مدحبين حاس الشيخ أرين ترى يال الرومسي يين السنة هين مد فرحات جرين يسو مدحبين الجمهورية الفدرال كهاي سوماريا مدن حاس الشيخ محمود تاسنا واحد يا بورتي جوح حوجنا عاو كجرا مقالة المقدشة اللي بنا ذا بارلمان كسوماريا يا شرق جارجار كوي لنا يو ترى ذا المقدشة ودوي كووين مقالة يا غاركول الحري شركة بارلمان كبيرة يا لنا يان يا لقى سقبا إن أو نقضوا مدى حلبانا ذو الجانت يسقلا تجان حل حلبانا ذا قار يكدوا ذيان إن الريدو حلبانا سعدي فرنبيو أو رام كده واقضي إن شرع الجنس جاي مال مرين دونتو أرين تاس أو ولا حوجنا بورتي سكستبها نقطي ما حد محمد سلام أي قاتع قان سوى الله هذا هي عوا يلا إذا ما أنا لجرن إن لا دول لجاي بارلا بقى سوماليا وده بيتي أنا مدحونا جمهورية فدرال كاي سوماليا مبضنا حاسر شيخ محمود هي الورين هي in si weyn loogu baahdilay dalka Mareykanka oo kaga qayb galayo shir u dhaxeeya wadamada Afrika iyo Mareykanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinka horkaan baxay wadanka Saudi Arabia oo kaga soo gudbay dalka Mareykanka oo halkaas uu kaga qayb galayo shir aan caadi ahayn ayaa la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr shuruud la hor dhigay ka hor intuusan ka qayb galin shirkaasi shuruudahaasi way ka mid yihiin xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya xilli dawladda federaalka ee Soomaaliya lagu eedeenayo tacadiyad ay u geysanayso saxafiyiin Soomaaliyeed shirkan way ka qayb galayaan hay'ado kala duwan oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa la sheegay in iska diideen qaarkood inay la kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay in uu intuu ku sugan yahay dalka Mareykanka weeyadaasi uu weydiisto taageero gargaar iyo mid binaadnimo oo Soomaaliya lagu deeqo arintan ayaa imaanayso kadib markii dhawaan dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay xabsiga dhigi doonto isla markaasina shabaab uu aqoonsan doonto cid walba oo ka fikir duwan dawladda isla markaasina xabsiga loo taxabay hoggaamiyihii ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS oo Cabdulla Axmed Muumin lagu magacaabi jiray taasoo bayaan isku mid ah ay ka soo saareen dhammaan ururada ka qayb galayo shirka madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu ka qayb galo arintan ayaa la sheegayaa in fadeexad iyo dilay ku tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudan Xasan Sheekh Maxamuud inay ka meermeertaan la kulankiisa hay'adihii uu tagay dalka Mareykanka si uu la kulmo madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa taageero kala duwan raadinayo si uu taageeradaasi u helo isla markaana taageeradaasi ay dawladdiisu kaga caawiso dagaalka lagu jiro kooxaha qawaarinta iyo xaaladaha bulshadeed ee waddanka ka jira gudana dawladda intaas ayaa ku soo meereeyay barnaamijyada caawo kala socoteen warbaahinta Soomaaliweyntan iyo kulanka dadka oo diirsan.